أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعمانت أفرحه وينيو إنو إلهي يقسو بيكسيي سنة قردي كوبي ستنات كدواقة قوليستاق سومالي لانت آنيقا قارهان هدان هاي محمد حاجة بحسنة حيس يحق يحسوس با متيسان وعن مدقات جعلا إلى المانتا مادامو إلهي يقسو بيكي inaan joogo jamhuuriyadda Soomaaliland ee qiimaha iyo qaalaha leh inaan waxoogaa xog iyo xasuus isugu jirta oo weliba xiise leh ana halkan waxoogaa shacabiga reer Soomaaliland ee weliba sida weyn u hambalyeynayo dhammaan jood meel ay joogaanba iyo gaar ahaan dabcan xukuumadda Soomaaliland ee ilaahay garansiiyey inay 18 mee u garato maalinta xuska goolishkutaaga iyo la soo noqoshada waxaan ku idhaahdaa madax banaanidii Soomaaliland ee qiimaha leh ee inagu fadhiday waxaan ku idhaahdaa dee waxaad wada ogsiida la socodsiin haday noqoto adduun iyo haday noqoto aadamiga waaye halkaa kasuku waxa weeye waxa wanaagsan oo habboon sidii maanta uu sheegay ee ay ku qorday dhawaan wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin ilaahay cimrigiisa dheeray dambigiisa dhaafe in dadka dhallinyarada ah gaar ahaan ardayda lagu wacigeliyo inay qaranimadooda xajistaan inagoo taa ka duulina waxa habboon in waxoogaa xoga dhallinyaradaasi sida loo dhiirigeliyey waxoogaa xogo xasuusa in la siiyo ya sidaa darteed waxaan jeclaa inaan anigu oo markaa goobjoog ku joogay oo matalayay reer Jabuuti shacabiga reer Jabuuti dabcan taageersan dee halganka islaamta goobjoog aan ku joogay xoogaalna u ahaa jaranjaradii jadwalkii iyo geedi socodkii ay ku timid 18 May iyadoo aan 18 May aynan ahayn imika inaan halkan ku faahfaahino inay tahay maalintii saxa iyo aanan ahayn maalintii aan saxa ahayn oo taa qaruurka hore uga gaaray qaraar oo 18 May ay tahay maalintii rasmigeed oo aan taa dib ugu noqonayn waxaa fiican in la ogaado qaraarka 18 May wuxuu daba socday 14 February ayaa ilaahay cimrigiisa ilaahay uu naxariistay cabdiraxmaan maxamed cali ayaa iskugu yeeray dhammaan beelaha Soomaaliland ka kooban magaalada Barbara 14 bishii labaad ee 2019 toban qodob baa halkaa ka soo baxay tobanka qodob nuxurkoogu wuxuu ahaa war maadaama ay nimankii labubii ka hor xukuumad iska ku dhawaaqeen 13 January labubii ka hor xukuumad aan dadka reer Soomaaliland shacabigiisu beeshay doonaha noqday aan laga wargelin oo weliba magacyaha waaweyn sida maxamed xaaji ibraahim xigaal iyo axmed xasan muuse iyo la iskaga qortay taas waxay keentay in mar labaad la ogaaday quursiga koonfurta inagaga socda halkaa waxaa ka bilaabmay slogan la yidhahdo nuux xamar haddii mar walba xamar taas qaraar oo 18 May ay tahay maalintii rasmigeed oo aan taa dib ugu noqonayn waxaa fiican in la ogaado qaraarka 18 May wuxuu daba socday 14 February ayaa ilaahay cimrigiisa ilaahay uu naxariistay cabdiraxmaan maxamed cali ayaa iskugu yeeray dhammaan beelaha Soomaaliland ka kooban magaalada Barbara 14 bishii 2 ee 2019 toban qodob baa halkaa ka soo baxay tobanka qodob nuxurkoogu wuxuu ahaa war maadaama ay nimankii labubii ka hor xukuumad iska ku dhawaaqeen 13 January labubii ka hor xukuumad aan dadka reer Soomaaliland shacabigiisu beeshay doonaha noqday aan laga wargelin oo weliba magacyaha waaweyn sida maxamed xaaji ibraahim xigaal iyo axmed xasan muuse iyo la iskaga qortay taas waxay keentay in mar labaad la ogaaday quursiga koonfurta inagaga socda halkaa waxaa ka bilaabmay slogan la yidhahdo nuux xamar haddii mar walba xamar taasoo markaa weliba taariikhiyan uu ninkii isku magacaabay madaxweynuhu yidhi halgankiina wuxuu ka soo bilaabmay gobollada dhexe marka kow waxay ahayd quursi beelaha Soomaaliland iyo taariikhdoodii ee waxaa ka sii weynayd quursigii halgankii aslam soo gashay 10 sano socday ee weliba soomaalinimada ku beegsanaa ilaa Soomaali national movement baa ahayd la yidhaahdo siyaad bare taliskiisii iyo nidaamkiisii dowladdii dhexe Soomaaliya waxa riday halgankii labada sanadood socday